لكن dadka متعلمين ayaa taa ah oo kala imaanaya ama dhaqtarada ama maartu ay macallimiinta ama veterinarianiska haddii aad keenay ka dhan wadankana keenow adinko u keenaya magaalo magaalo u keenaya haddii yimaadaan oo iyagu tabaruc u yimaadaan oo iyagu on their own moogtay in volition ku yimaadaan inaad ka shaqeeyaan inaysan soo noqon inuu kaalmay waxaan kala rabaa PDF inaan u sheego iyo Puntland diaspora oo meel kasto ay joogan oo maaragtay in aan kula dardaarmo in mucaaradnimo uma baahnin waxaan u maleynaa inaad leedahay nimankan dictators ma ahayn dictators waxaan u baahanahay inaad si unconditional noo taageertaan meel kasto Soomaaliya meel kasto maamulka jiro dadku dowladdii waa iloobay dowladnimada waa dadkii dowladda yaqaanay ama waxbartay ama maaragtay waxa miisaami jiray halkan uu fadhiyaa in kala meelo kale oo qurba ay joogaan inna way dhimatay dadka waddanka jooga dad garanaya macnaha dowladnimada ma badna runtaa idin sheegaya markay maqlaan kii ay qaraabada ahaayeen oo raadiyaha ka hadlayo le hebel baxaasu maaragtay sameeyo oo been ku bays garaysan iyadoo dhan waxba aysan ka jirin war ma waxay wuxuu akhriyaa internetku akhriyaa markaasuu raadiyaha tagaya markaasuu dowladda oo dhan garaacaya marka dadkii xagga marka waa arrintaa waa saameynaysaa way saameynaysaa waxay u qaadanayaan dadkan inay waxaan anagu ogeyn ogyihiin waxaan idin kula talinayaa rome magaalada la oran jiray gaalada tiraahda maalin laguma dhisin bay luqadda ingiriiska rome was not built in a day baa la yihahdaa waxaana mashruuc wey think of this as a process puntland dhismaheeda waxaad uga fikirdhaan inay tahay process wax ongoing process wax dhammaaday maaha wax markay dhammaadaan baa la qiimeeyaa oo ma aragtay la critigareeya waddankan hadda adinku aad joogtaan waa mashruuc dhammaaday wey waa xamili karaa haddii adduunka o dhan qayliyo wuu adkaysan karaa laakiin meelo waxaa jira haddii la critig xataa saxa wax saxa xataa haddii lagu critise gareeyo damage kii la rabay in la saxo ka weyn uu imanayo marka waxaan idin kula talinayaa Puntland diaspora forum mar walba waxaad u istaagtaan inaad dowladda garab istaagtaan ma xataa markay khaldan tahay waxaad ugula garab istaagaysaan markay khaldan tahay maxaad ula garab istaagaysaan waxa weye xadiidkii nebiga waa xusuustaan usaraka kale daaliman oo madluuman waxa weye si naseexa ah oo maaragtay discrete ah guddiga saro b d f na habeen dhowdaan la shiray waan u sheegay si discrete ah in madaxweynaha warqad loogu qoro layihaha madaxweyne arrintaa iyo arrintaa waxaan qabnaa in sidaa iyo sidaa annagoo maaragtay taladii qurba joogta kusoo gudbinayna in lagu xalliyo markaasaa wuxuu miisaanna yeelanayaan dowladdiina raadiyaasha lagama caayo Puntland diaspora forum ma samayn waxaas ma rabo in misandersaan aad la fahmo maaha ma samayn b d f mama dowladda ma ayan eedayn laakiin waxaa magaceeda waxaan anaa promote garanayo qurba joogtii oo dhan baan rabaa inaan b d f soo hoosgelino waayo degdegan b d f baana marka walaalayaal waxaan kaloo maaragtay rabaa inaan marka ugu dambeysa kusoo xiro b d f membershipkeeda qaata dhammaantiin membershipka qaata ha ka bakhaylinina waa $20 iyo $30 wax noocaasa wey sanadkii maslaxadda guud oo ka imaanaysaa runtii ka weyn sadaqa u niyeysta wayna tahay runtii maalin walba isu kan keenaan walaalaheen way isu kan keenaan xaflada qurux badan oo saan oo kale kii madaxweynahaan ogaa oo maaragtay anigoo b d f aan ogaa kuwii kaloo ilaa lix wasiir baana iga soo horreeya wada ogaa kuwa wasiiro kaleoo meelo kale hadda australia iyo maaragtay iyo baan arkayaa yani b d f ay kusoo dhaweeyeen wasiiradii dowladda marka walaalayaal b d f xoojiya si kal iyo laaba u xoojiya arrimaha yaryar oo dadka walaalaheena qaarkood tabanayaan bishakli caam xal bay wada yeelanayaan waxaan xal lahayn ma jiraan haddii midnimo iyo wada tashi iyo samir yimaadaan wax walba xal bay leen waxaana xal lahayn ma jiraan wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.